koosnaa leh si naxariis oo ku jirta ku dhahan in aabba murgeysan baan ahay wiilkaas inay igu soo wareejisaan oo maarta ilaahay maarta in abaalkiin baa gudu karo ilaahay baa gudu karo hadaa aragtaan ama xog ka haysiin hataa bal taleefankan leeli soo waco leeli soo xiriiriyo meel almeesha joogo maanta waa maalin aada iyo aada oo maarta la soo koobi karin oo farxaddeyda aada iyo aada u faraxsanahay maasha allah wiilkii ayaan dhaweyd aan raadinayay oo muddo bil iyo wax la jira aan raadinayay aan xelnay alxamdulilah waxaan u meedeelinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed intiina la dangantay iyo cabdulcasiis xiriali oo maarta maasha allah kaalintiis ka qaatay oo maarta soomaali badan maarta aan u sheegnay رمضان كريم سودو صاحب يال وحا اودو مقار فرحدا لكن شكايا بدن ونخدين بدن او لو باهين لو برارو واي وخبارسان يحي ويلكي ابا فينين اي ابيس هلكا بيل مغالدا موقش كرادينايي اي دوري توبن جيركا اها افدوب ايا لو هيستي ويلكو سيده او شيغانا وا او سو بخصداي او كو بخصدا ددكي كدبنا لمبركا بي او يقينا ايو سو عاي شبيلها هوسه ميل كميدا ayaa laga helay arintaas fajaca badan iyo farxadda waalidiin wada waxaan dhihi lahaa mar kale ha laga taxadiro caruurta wiilkan qaabkii loo afduubtay dhibaatada uu maray dadka ujeedka ay ka lahaayeen iyo arrimo badan oo xanuun badan ayaad barnaamijku daawan doontaan oo ka sheekeynayaa balse marka hore intaan aabihiis iyo sheekada wiilka iyo xogtaas marna aada u yaabka badan marna farxadda ah ee ah markii aynu baafinay kadib in la helay intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa in aan marka hore igu soo biirtaan oo aad subscribe tiraadaan gambaleelka furtaan muuqaalka sheergaraysaan meelo badan aad gaarsiisaan youtubeka waa subscribe tiraad waxaa kaa dhibi mayso hawshaeduna sii xoogaysanaysaa maasalid haddaad ila socotaan balse marka hore facebook bagka followda waa muhiim muuqaalka inaad laagaraysana waa muhiim kan inaad sheergaraysana dad fara badan ayay faa'iido u tahay oo ku baranugaya dhibaatadan farxadaana u baahan soo dhow marka horeeta adoo faraxsanna nasoo laabatay adoo faraxsanahay waa dhowahay cabdicasiiso waa waxaan ahay waa magacii waa cabdullaahi nuur cabdiraxmaan oo wiilkii hadda ka hor aan kaaga soo boobanahay oo maarta elsb aa degan aan ku dhahay wiilkii aan raadinayay baan helay alxamdulilah oo muddo bal iyo wax la jira aan raadinayay oo meel walba aan ka raadiyey ilaa sawir aan qeybiyey oo xataa maarata magaalada muqdisho ama meel walba laigu bartay ma ahayna qof oo media soo istaago ama facebook ka hadlo ama yani hataa community dadka raadinaya ma aan ahayn waa nin iska murugmaal baan iska ahay marka alxamdulilah laakiin wax walba maarata duruufta iyo waxyaabahaasa keenayaan laakiin alxamdulilah haddana aada iyo aada u faraxsanahay sida adiga ila qeyb qaadatay oo iyo soomaalida inta badan maarata aada iyo aada maarata iyagu garab galeen alxamdulilah ilaahay baa iska leh muddo hal bil ah ayaa magaalada muqdisho sawiradan derbiyada ku dhejinaysay dadkan aad u qeybinaysay oo aada lahayd wiilkaygii yaa arkay wiilkaygii inkastoo sababta wiilkaaga uu baxay dadka haaya iyo qisas aan gudbi doono haddana muddaa magaalada dhex wareegaysay laakiin kadib ilaahay wuxuu nasiib kugu sameeyey markii baafinta lagu sameeyey meeqa muddo intee leeg ayaa ku heshay wallaahi niyo waa muddo oo adiga bil iyo sagaal maalmood maarata aan raadinay marka baafid lagu sameeyo baafid markaan helay oo maarata lagu sameeyey meel walba lagu maqlay laakiin qadar allah subxaana allah waa ilaahay baa maarata soo yeeri asigaana soo wacay meel fog oo baadiy ah oo haddeeratan hadaan kuu tilmaamo adiga aan maarata aan qiyaas kariin baa iga soo wacay markii dambena ilaahay baa maarata lagu soo waday waxaan kasoo waday wanlaweyn aan kasoo waday marka shabeelaha hoose baan kasoo waday weligiisa ma usa tegin baadiya hata ma usa arkin laakiin alxamdulilah waa wax walba waa wax gadaran waay soo maaha marka alxamdulilah haddana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan soomaalida oo maarata ila garab gashay khaasatan gabar baa isoo wacday oo mar walba isoo wac jirtay oo maarata ana aan aqoonin oo maarata igu kaalmaysay wax walba maarata intii karaankeeda aheyd aada baa ugu mahadcelinaya gabadhaasna waa u duceyna insha allah ilaahay maarata danaheeda leedahay ilaahay amuraheeda u sakharo insha allah anoo ku faaideysanay waa gabar fiican maasha allah oo soomaali ah cabdilcasiiso adana maarata horta abaalkaama lasoo koobi karo oo muddan soomaaliyeed maarata waxay rabtaa maasha allah qof adiga oo kale oo ilaa adiga
يعني ما لو سوكو كرو فرحتي ما انت اوكلا ما دبر ما انت ما ما ها ادي ادي ويل كاغا مكو شي قابكا او هلكاس او بخي اي سببها كيناي ان باديها ولوين كدحو والله وا ايو شيكي لكن ما صورت قالي ما صوريس كرو انا وحان شيغي مارتا و هو اي شيغي مارتا ان او غان دد كوجري او حدنا الهي اي سوفكيو ييري مركا ان شاء الله ادي كلي وا يالون waa ninkii markaa oo warkiisa maartaan xukumi karno hadii sharciyan la yiraado ninkii markaa tumis deesina hadda maxkamada ama xukumaan ma soo maaha warkiisa laakiin waa gacanta ku jiray uu yiri waa soo fakaday alxamdulillaah sabti uu soo dhuntay uu dhayo ramadaanka uu ahaa oo ku soo baxsan intee lagu hayo dhahay meel baadiyo jiro oo maarta aqal ka dhisano oo eri iyo wax waray iyo wax sheegay wax oo asay waligiis arkeen boo ku sheekeynaa laakiin alxamdulillaah wa ala kulli hal wa helnay ilaahay ba ma had iska leh een umada Soomaaliyeen waa aad iyo aad baan igu dadaaleen oo dan walba maarta in soo wacaan ama saa igala soo wargeliyaan walaalahay khaasatan dad oo walaalahay oo maarta ehelkayga aad iyo aad igula dadaaleen waan u mahadcelinayaa insha Allah dhamaantood insha Allah dareenka familka soo noqday markii la yiri wiilku waa alaahay bismillaah aad iyo aad loo faraxaysaa aad iyo aad wax ma la soo koobi karaa kulay meel walba maarta laga soo waayay meel walba laga soo waayay masha Allah hadduu joogayaa guriga joogaa way joogayaa guriga joogaa ramadaankaan horta meel baa iga aadina dugsiga ma aadin baa iska joogaana iska joogaa baa ramadaan shalay haa insha Allah maskaadiisa waxa jirtay iyo ummad Soomaaliyeed oo soo waceysay ana isoo waceysay ku duceynaysay meelo badan muqaalka gaarsiiyay ummadasna waxaad celinowaa insha Allah masha Allah masha Allah waa ummad Soomaaliyeed horta aad iyo aad baa u dadaaleen si fiican baa u dadaaleen Ilaahay baa abaalkooda guud karo een waa u mahadcelinayaa adii iyo maarta umada Soomaaliya intina la danqatay ba walaalaha meel kasta ay joogaan oo la dagantay een aad iyo aad maarta ugu riyaaqnay maarta dadka walaal insha Allah wallahi ma u maleeyeen waa Soomaalid ba dad badan ba jira oo maarta saas iska garab goobanaayo oo maarta aan hata kama aan riyoonay dadka gooni ay soo wacaayo oo banaanka emailaha kale ay soo wacaayeen oo wiilkaasi waa si amal wiilkaasi ku heshay ay lahayaan iyo dad kale oo maarta adiga leenkaaga arkeen oo ka fiirsadeen oo asay soo waayeen ba jira aad iyo aad ugu faraxsanahay masha Allah aad iyo aad u mahsantiin Soomaalida meel walba joogaan insha Allah Ramadaan kariim ba leeyahay Ilaahay noo aqbalo Ramadaanka ajirkiisa iyo saasiisa Allah nasiyo amin een hadda 10kii koowaad ba dhamaaday 10kii labaad si bilaabanaya insha Allah ajir soo koobo kan Ilaahay ba nasiyo insha Allah kulaylka jiray iyo abaaraha jiraan maarta Ilaahay maarta goob iyo maarta naxariistiis Ilaahay noo gudba insha Allah waxa farxada in ramadaanka aad ka nasanayso baadi goobkii qorax wareegii ramadaan ugu jiro waxa xarumna laa aad iyo aad aad iyo aad bil cibaado waa iska cibaadeeyso ee waa muqaalka ma dheereeyno kaliya muhiimada waxay ahay in wiilkaaga leeyahay ma jiraan dad kula soo xirro waxyaabo been ku sheegay ha waa jiraan dad badanaa maarta isoo waayay wiilki waa la helay dhag bajaajir raaca markaan raacbo asiga ma aha dhowr meelood baan tagay oo maarta markaan aan tago baadana asiga ma aha waa mufajjac shay shalay ana arki balay leeyahay markaas sawirkan tusiyo sawirkan wada markaas ay leeyahay wiilka ma aragteen markaan tusiyo war waa arkay wiilkan shalay meeshaana maray waan lahay waa yaani ma asigana wuxuu leeyahay maalinta koowaad ee gacanta gacan dadan gabay maalinta koowaad saa u baxay waa magaalada aan joogin ugu leeyahay marka barke ilaahay ba ka calamay insha Allah wa alhamdulillah in baad Allah wa haddii wiilkaaga uu joogo oo gacantii dadkii haysay uu sheekay soo badbaaday alxamdulillah inta saa muhiim ah insha Allah ugu dambeyntii marka maxaan leedahay wallahi maxaan leeyahay Abdulaziz waxaan farxadaa oo toobay aad iyo aad maarta Soomaalidu waa u mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad insha Allah een adana dadaalka meesha ka sii wad baqle insha Allah ajir ba ilaahay ka siina insha Allah dana ha leedahay ilaahay ku fuliyo amurahaad ilaahay ku saxro insha Allah amin wa mala soo koob karo wa farxadeeda iyo maarta yani meesha aan joogo iyo xaaladeeda wallahi wa yani nin oo iska murugmaalada ah hay waqtiga uma hayna ba taradiskiisa laakiin bil baan fasaa iyo meelaha ku jiray oo afaad aan ku jiray alxamdulillaah laakiin ilaahay baan ugu gulsiye oo maxadaas ilaahay baa iska leh insha Allah shaqada dib u laabtay sidii ugu laabtay shaqada dib ugu laabtay waa labada maalmood aan ka soo daahay waxa waay dadkii ah oo maslaxeynayo oo maarta sidii aan ka mashquulsanahay somaa adoo ma san tahay ku faraxsanaa farxadda waxa dadan aad iyo aad masha Allah masha Allah neew ma san tahay insha Allah muqaalkan inta ay ku soo gabagabeenina wuxuu ahaa muqaal farxadda kamida muqaalada aan ugu talagalay inaan idin la wadaagno maadaama guushii aad qayb ka ahaydeen oo wax ka baadi goobteen wiilka yar ee dhalinyarada ah ee dhurtuban jirka ah ee muddada aan raadinaynay kadib ilaahay nagu guuleeyay in maalin aba loo maalin kadib markii baafinta aynu sameynay dib loo helo intaan dib u kulmayno nabadiino.
رمضان كريم.